shacabka gobolka gedo oo si weyn u diiday maamulka cusub ee gobolka gedo oo uu soo magacaabay axmed maxamed islaam axmed madobe masuuliyiin ay ka mid yihiin umar cabdirashid cali sharmaarke iyo abdulle gaas oo gaaray magaalada garoowe ee caasimadda puntland muqtar rubo oo mas'uul oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda xujeeda soomaaliyeed ee sanadkan qodobadaasi waxay ahaayeen kuwan ugu door karoon sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa halka ay ku dambeeyeen maamulka gobolka gedo ee jubbaland xorta aanu ku bilownay maamulka dhodhoobka ah ee axmed maxamed islaam axmed madobe oo u soo jaabjaabtay gobolka gedo sidii loogu kala geyn lahaa dadka deegaanka ee gobolka gedo ayaa waxaa si buuxda uga horyimid dadka deegaanka kuwaas oo diidan maamulka islamarkaasina sheegaya in aysan marnaba aqbalaynin maamulka uu u soo magacaabay axmed madobe dadka deegaanka oo aan ilowsanayn dhibaatooyinkii baahsanaa ee uu ugu geystay magaalada kismaayo maamulka axmed madobe ayaa isu soo baxay iyo kulamo ay ku yeesheen caasimadda gobolka gedo ee garbahaaray waxa ay si caad u sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin maamulka uu soo dhodhoobay axmed madobe kaas oo qorshihiisa uu yahay in uu ku kala geeyo dadka deegaanka ee gobolka gedo axmed madobe ayaa maamul uu soo dhex marsiiyey ururka al-shabaab lagu kusoo geliyey magaalada galbahaar ee caasimadda gobolka gedo kuwaas oo ay si weyn uga soo horjeedaan dadka deegaanada gobolka gedo ra-iisul wasaarayaashii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo cabdulle cali gaas iyo mas-uuliyiin ku ehelisay safarkooda ayaa gaaray magaalada garoowe ee caasimadda puntland safarka mas-uuliyiintan ayaa daaranaa sidii xal waara looga gaari lahaa siyaasadii ka dhalatay arrimaha doorashooyinka maamulka puntland taas oo isu bedeshay gacan ka hadal khasaare isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen bishii aan soo dhaafnay mas-uuliyiintan ayaa kulamo gooni gooni ah la yeelanayo siyaasiyiinta isku hayso doorashooyinka maamulka puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada dhowaan ayay ahayd markii muran ka dhashay arrimaha doorashooyinka maamulka puntland oo uu isu bedelay gacanka hadal geystay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho iyo sidoo kale hanti dadweyne oo burburtay uu ka dhacay magaalada garoowe ee caasimadda puntland mukhtaar rubo oo abumansuur wasiirka uu qaabtay arrimaha diinta soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay caqabadaha xujeedii soomaaliyeed ee sanadkan waxa uu sheegay afar in ay geeriyootay laba rag ah iyo laba haween ah sidoo kalena afar la waayey kuwaas oo sida uu sheegay dhowaan lagu rajo wan yahay in dib loo heli doono mukhtaar rubo abu mansuur wasiirka uu qaabtay arrimaha diinta soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in lixdan ka mid a xujeedii soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u xanuunsatay islamarkaasina badankoodu hadda ay soo roonaadeen waxa uu sheegay wasiirku in sida ugu fudud uguna degdegsiyaha badan dib loogu soo celin doono xujeeda soomaaliyeed dalka hooya ee soomaaliya maxaad kala socotaa halka ay ku dambeeyeen maamulkii gobolka gedo ee jubbaland xorta taas oo uu gudoomiye u ahaa axmed bullagred tan iyo markii maamulka axmed maxamed islaam axmed madobe ee aan laga aqoonsanin gobolka gedo uu soo magacaabay maamul uu ku sheegay in ay uga howlgeli doonaan gobolka gedo ayaa waxaa la waayey jaan iyo cirib meel ay dhigeen maamulkii gobolka gedo ee jubbaland xorta ah maamulka jubbaland xorta ah ee gobolka gedo oo xambaarsanaa dareenka dhabta ah ee bulshada gobolka gedo oo aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen ayaa la aaminsan yahay in ay ku ayideen ama ay ku raaceen siyaasadda dowladda federaalka soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka gedo in ay ugu gacan geliso maamulka jubbaland ee aan laga aqoonsanayn gobolka gedo dadka deegaanka ayaa su-aalo fara badan iska weydiinayo in la laaluushay iyo in kaleeto maamulkii gobolka gedo ee jubbaland xorta ah kuwaas oo loo badinaya in ay dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka aan laga aqoonsanayn gobolka gedo ee jubbaland ay laaluusheen islamarkaasina sharaftooda iyo sumcadooda ay dhaafsadeen lacaga yarya oo aan u qalmaynin in lagu iibsado karaamada bulshada gobolka gedo taasina haddii ay dhacdo waxay dhabarjo ballaaran iyo murugo ku tahay dadka gobolka gedo oo 11 sano ee lasoo dhaafay kasoo horjeeday maamulka jacburka ah ee ka dhisan magaalada kismaayo kuwaas
oo tirsanaya dhibaatooyin farbadan oo loogu geystay magaalada Kismaayo iyo gudaha gobolka Gedo. Tan iyo inta aan ku kulmayno war la mid ah warkan nabadgelyo.